qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha uganda oo jabuuti ku eedeeya dhabar jibinta aqoonsiga somalilan shirkii kenya ka furmi lahaa oo dib u dhacay waxaanu iegi doonnaa daawadayaal xasan sheekh maxamuud oo xaalad quusah taagan qodobadaasiyo qodobo kale ayaanu ku iigi doonnaa qeybtan ase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan ka codsanaya inaad laygta noo saarto o aad sii shaergarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartiina youtub-ka ee qubanaha wararka sabskribka noosaar gambaleelka forasia marwalba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbino aada baad umahaasantii dhammaantiin iskusoo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aada ku daawateen madaxweynaha uganda yuweri musevani ayaa ku eedeeyay madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle dhabarjebinta aqoonsiga somalilan kadib markii lagu arkay madaxweynaha jabuuti dhaqanno markaasi aada u foolxun oo xilligan uu ku faragelinayo aqoonsiga iyo madax banaanyada jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan sidoo kale waxaa markaasi uu ku eedeeyey in uu la kala safanayo dhinacyada sida weyn haatan isugu haya arrimaha diblomaasiyadda isaga oo sidoo kale lagu eedeeyey inuu ka dhex shaqeynayo dalalka etoobiya somalilan iyo sidoo kale soomaaliya kuwaa oo hadda la sheegay in uu si weyn markaasi kaalin ugu leeyahay inay xaaladda dalalkaasi ay heerka hadda ay taagan tahay ee gaarto madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar giille ayaa horay xiriir wanaagsan waxa uu kala dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda barkeysan ee somalilan muuse biixi cabdi hase yeeshee hadda waxaa la sheegayaa in uu markaasi wado qorsho uu markaasi ku kala dhabar jebinayo dalalkan haatan heshiiska uu ka dhexeeyo oo kale ah etoobiya iyo sidoo kale somalilan madaxweynaha jabuuti ayaa sidoo kale waxa uu si cad ula saftay madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud isaga oo ka hor imaaday heshiiskii labada mas-uul ku dhex maray magaalada adis ababa arrintan waxaa la sheegayaa in ay markaasi khilaaf horleh ka dhex abuuri karto dalalka afrikaanka ah iyada sido oo sidoo kale haatan madaxweynaha uganda yuweri museveni uu aada uga fiirsanayo inuu kasii mid ahaado dalkiisa xubinnimada ururka iget oo ay ku mideysan yihiin dalal badan oo afrikaan ah kuwaa oo la sheegay inay haatan markaasi dhibaato weyn markaasi ku hayaan dalka hadda soo koraya ee jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan haddaba qorshahan uu ku dhabar jabinayo aqoonsiga somalilan sidee ayey dowladda uganda ku heshay xogtaasi ilowareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha uganda la taliyaashiisa ay si cad markaasi laama si dhow ula socdaan in etoobiya ay hadda markaasi waddo qorsho ay markaasi kaga soo horjeedo aqoonsiga iyo sidoo kale madax banaanida jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan taa oo keeni karta colaad sokaysa oo haatan mar kale ka dhex abuuranta dalalka afrikaanka ah waxaana uh, sabab u noqon doono sida uu ku eedeeyey madaxweynaha uganda dhiggiisa jabuuti ismaaciil cumar geelle dhinaca kale shirkii kenya ka furmi lahaa oo dibweygeysta ama dib u heshiisiinta loogu dhex dhigi lahaa dalalka soomaaliya iyo etoobiya ayaa dib loo dhigay iyada oo arrintanna ay keeni karto coleys ka leh oo markaasi dib udhac u keeni kara arrinta khilaafka oo markaasi ahayd in goor sii horreysay markaasi xal laga gaaro madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa markaasi lagu qanciyey inuu ka qayb galo shirkaasi hase yeeshee caqabad kale ayaa hadda soo korotay uu ku aadan in uu shirkaasi dib u dhacay sababo lagu sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxda ururgoboleedka igat oo la sheegay in hadda markaasi ay mooshin ka diyaarinayaan madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelleh oo haatan markaasi la sheegay inuu si cad ugu duulay qarannimada somalilan si kastaba hatee shirkii ka furmi lahaa magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya ayaa hadda la sheegayaa in uu dib u dhacay waxaana shirkaasi soo abaabulay sida la sheegay mas-uuliyiinta igat oo la sheegay in uu markaasi qayb ka yahay madaxweynaha kenya william rutu xasan sheekh maxamuud hadda xaalad kuusah ayuu dhexda ka taagan yahay kadib markii xubnihii mucaaradka ee gudaha ku sugnaa ay haatan iyaguna qorsheenayaan inay si weyn uga hor imaadaan dastuurka oo saacadihii lasoo dhaafay lagu ansixiyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya haddaba madaxweynayaal hore ayaa waxa ay hadda shirar gooni gooni ah ku leeyihiin magaalada caasimadda ee muqdisho lama ogo waxyaabaha ay soo saari doonaan oo ku aadan ansixintii dastuurka oo si deg deg ah markaasi ay ugu dhaqaaqeen xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhankiisa ka hadlay waxaana uu sheegay in hadda dalka uu markaasi u jihaystay waddadii saxda ahayd islamarkaana wixii hadda ka dambeeya dalka markaasi uu aaday doorasho qof iyo cod ah إسلام كان اللو قبا هنيا هاي حبناها معارضك إنا يسن بناك كاق القيلين أو أي أديار قروبان دور الشد ريز الوزراء حكومة دا الصوماليا أيا سيدو كلا وحا أطاقيري قوش اللقا قريد دستورك حد با سيدا أي مركاس أغفل عليين حلبان ندا حلبان ندا لبدا قولة البرلمان کا الصوماليا أيا أي ماان تا قوان رسميا كا قارين وحا كبدل كا دستورك كوميل قاركا وحينا markaasi ugu codeeyeen afarta cutub ee ugu horeyso dastuurka dalka aqalka sare afartan iyo laba senator ayaa ogolaatay waxkabedelka dastuurka iyaga oo haa markaasi ugu codeeyey afarta cutub ee doodooda maalmihii u dambeysay ay ka socotay baarlamaanka soomaaliya sidoo kale laba boqollaba iyo toban xildhibaan ayaa iyaguna haa ugu codeeyey waxaana sidaasi cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey waxkabedelka dastuurka sida uu ku dhawaaqay aadan madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya haddaba sidee looga fal celiyey tallaabada baarlamaanka soomaaliya qaar ka mid ah dadweynaha soomaaliyeed ee isticmaalo baraha bulshada ayaa si weyn u bogaadiyey tallaabada ay qaadeen xildhibaanada ee ku aadan ansixinta dastuurka khaalid aadan cabdifitaax waxa uu leeyahay maashaa allah guul weyn ayay ummadda soomaaliyeed maanta gaartay mar haddii dowladnimada soomaaliya salka dhulka loo dhigay cabdullaahi maxamed xaashi halkan waa lagu kala adkaaday diid ama yeel afarta cutub ee dastuurka bahjo cabdulle kuwii diidayey maalmahan aaway mise foodalle ayay ka ahayd in dastuurka sidaas uu sii ahaado miyay doonayeen waa qaar ka mid ah dadka bulshada ee aadka u isticmaal baraha bulshada ee aragtidooda ka dhibtay wixii maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya si kastaba hatee